وزيرك وزارة الجديد كي يدولست هود حكومة فدر الكسومالية دوران أحمد فارح ومانت تاريخ لا يكون بيجنت هيشان تجنايو لبعتن لبيو لبعتن وح وبيني ورا لجوفة في برها بولشدة كاسيو لحرير مامل كهود الصومالية وزير دوران أحمد فارح أيا وحبك مجران كتل مامين مامل كهود الدلك اللجوري جي شركة لجلي هي ودن كمريكن كا تاسيو ولا شجعني كم تهاي شركة ها جار كلولي هي ayka howlgalka gudaha Soomaaliya waxaan bulshada Soomaaliyeed u cadeynayaa inaysan waxba ka jirin in wasaaradda gaadiidka iyo doolista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay maamulka hawada ku wareejisay shirkad gaar loo leeyahay ayuu yiri wasiir Duran Faarax dhinaca kale wasiirka ayaa sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso hawada maamulka dawladda Soomaaliya ayaa maamusha hawada waana been abuur wararka lagu faafiyay baraha bulshada ee la xiriira wareejinta maamulka hawada dalka ayuu si raaciyay wasiir Duran Ahmed Faarax Soomaaliya ayaa maamulka hawada waxa ay dhawaan kala soo wareegtay gudaha waddanka Kenya oo in muddo ah laga maamulayay iyadoona markii dalka uu soo wareegay kadib loo dhabagalay sidii diyaaradaha ka howlgala gudaha dalka ay aqoonsiyada uga heli lahaayeen isla gudaha Soomaaliya waxaa se jira warar kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyay laga faafinayay wasaaradda gaadiidka iyo dawladda hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Umar Guxurbaynta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya